xildhibaan axmed diiriye nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaalilan ayaa xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo ka qaado brofeysarada kale cali khaliif galayd iyo weliba axmed ismaaciil samater, kuwaasi oo uu ku eedeeyey xildhibaanku inay magaalooyinka somaalilan ku qabtaan kulamo ay ku sheegayaan inaan somaalilan loo dhammayn. Tabliiqu waxa weeyaan ninka qur-aanka iyo diinta fidiya ee meelaha ka sheega diinta eedeen dadka ku hanuuniya. Waxayna soo maray laba nin oo imika bariya galbeed oo nin buu matilaayo nin xagga uu yidhi bari baan ka yimi oo tabliiqiina oo soomaaliyan xumaanteeduun faafinaya. Markaa madaxweyne waxaan u faraya, waanu leenahay nimanka ummadda ka qabo, ummadda ka qabo ee marba meel istaagaya ee la in dowladdu soomaaliya waxa ka sheegaya waa tabliiqiin si qalad wax u fahamsan. Markaa ka qabo waan leenahay ayaan leenahay. Maxaa ku jaban inaan ayagu waa brofeysaro, dabcan ummaddana arrimo badan oo dhinaca siyaasadda ayay kala hadlaan, ma siday u hadleen baad diidan tahay mise wax? Iyaka isku barfursan, dee waxbay barteen, nin waliba waxbuu bartay. Waxaanu diidanahay in soomaaliyan ay yidhahaan lama wada laha, marba meelaha ka yidhahaan soomaaliyan waa la kala leeyahay waa qalad, waa kelmad qalada. Anaka soomaaliya maana la yidhahaa in yar baanu ahaa intii berigii 1960 halkii ay 2016 halkii xuduudka ay taagnay ee waxoogaa yar baanu ahaanay. Inta markaan fadhiisano anaku dowlad qaran abaalna ama hana la ictiraafayna la ictiraafin, laakiin waanu soo ceshanay dowladnimadeedii berigii ku dhacday bulacadda naga dhacday ee soomaali aanu soomaali weyn doonnay. Shantii soomaali wata isku imin weyday wata jabuuti hiil walaaw kuwa ula baxay kuwaaba uma yeedhaan NFD uma yeedhaan ogaadiyani uma yeedhaan annaka maxay naga baanayaan? Waxaan leenahay annaku ma doonino nin nala soo qaada. Leeyahay haddaani soomaaliyan ictiraafin dalka ha laga saaro, ha laga saaro baan leenahay, oo ha laga saaro haddii la xil waayo ha laga saaro. Mid ka mid a xildhibaanada golihiina wakiilada oo shalay hadlay wuxuu yidhi ADMiga waan kasoo horjeedaa waa maalin sanam. Sideed aad u aragtay? Ninkaasi la mid yihiin waxa weeyaan 18 May waa maalin dastuuriya, waa maalintii qaranimada lala soo noqday, dastuurkay ku taalaa, dastuurkaan u dhaarnay, dee waana nin baarlamentariana, dee dastuurkii buu leeyay ma ictiraafsani. Marka waa in wax laga qabtaa oo gol wax ka qabtaan oo guddoomiye waanu u sheegnay wax laga qabtaa oo leeyahay maxaa kugu kaliftay oo xaqiisa la mariyaan un leenahay. Waa kelmad yani horta wax laga qabtaa oo leeyahay 20 sanood ba xildhibaan ahay, 20-kaas sanood buu qayra dastuur baad leedahay oo dastuurku 18 May-ga uu sheegayo inay maalin qaran tahay. Maxaad ku diiday maantaad ku diiday? Dee nimankaa waxaan malaynaya nimankaa isaguna la haysto, nimankaa tabliiqiinta ayuu isaguna la haystaa. Marka waa gacan xadiid wax laga qabtaa isagaaleen. Haddii ku kalifid way laga qaadaa baan leen. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.